سلاسة لنا هاي الله أكبر الله أكبر الله أكبر مسلمين تهنوا على ذين ملو البيجوغان قال ذو رحوص هودال مسلمين تهنوا على ذين مناسبة دان او هايد من لغوينين يودا لشادة النبي جينا محمد نحريس النبت قليو كركي ساعة او كوبيغان لبي طبانك بيش الربيع الأول سيدو كلانا أحمد بلشادو أيكم موجيني سودرين كودو كو آدان sida ay kaga xun yihiin hadalkii madaxweynaha Faransiiska ugu gafay soo baraheena Maxamed Naxariis oo nabadgelyo korkiisa aatee ayaa lagu qabtay masjidka Sheekh Cabdi ee magaalada Dhuusamareeb waxa goobjoog ahaa gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow gudoomiyaha magaalada Gaalkacyo culimo u diin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada dure haaji diriyo oo ah fayeenka culimada ahlus sunna iyo qaar ka mid ah culimada diinka oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa cambaareeyay hadalkii dhawaan ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska sabiyana u taagnay sharaftiisa waa u dhimanayna waa u taagnay waa cambaareeyna waa ka soo horjeedna sidaas la leenahay Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar muslimiin tuhanu alaadeen meel walba ay joogan muslimiin to hanoolaadeen bal walba joogan muslimiin to hays garab sadeen bal walba joogan kelimadooda muslimiinta hamidowdo isigi islaamka ilaahay soo qaliyo dulliga gaaladana ilaahay hada hiliyo dulliga gaaladu wuxuu ku daahiray dhalashada rasuulka sallallahu alayhi wasallam maalintii uu tala weydiyay dagaalka badar waxay yiraahdeen asxaabta rasuulka sallallahu alayhi wasallam ya rasuulallah law khunt bina البحر لخضناه معك حداد بدا بحقشو وان كل جلينا رسولك الهي مكة هرين ولو بلغت بنا ولو بلغت بنا بركة الغمادي ما تخلف عنك أحد بدن هبيك نبو نشع عليه الصلاة والسلام وأي نعمة أعظم من بروز نبينا محمد صلى الله عليه وسلم نعمة كوين مياتر هبيك نبو ظاهر صلى الله عليه وسلم هبي حق النبي هدي الله في ريانا وفضل بدن ليلة الإسراء والمعراج هبيك نبو لدي المياي هو إلهي أو لك المي هبيك صلى الله عليه وسلم مالك ولا ليال rasuulka waa laga hadlay wax dhimanow ma jiraan akhlaaqiyadkiisa siiradiisa maxabbadiisa itibaaciisa meelo badan baa la taabtay Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow gudoomiyaha caasimada galmudug ee Dhuusamareeb iyo gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa iyaguna bulshada muslimiinta la wadaagay muhiimadda ay leedahay in la weyneeyo dhalashada suubanaheena Maxamed Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee ala naxma adduunka u keeno oo dadka muuminiinta Ilaahay uu ku mannaysto ama uu naxmayo waxa ugu weyn rasuulka kaleey salaatu wasalaam xafladda adduunka lagu dhigana waxa ugu weyn xaflad rasuulullaah maxamed kaleey salaatu wasalaam loo dhigo oo lagu weyneynayo oo ummada lagu barayo oo looga sheekeynayo siiradiisa oo ummada maxabada rasuulka kaleey salaatu wasalaam lagu booqinayo ilaahay subxaanahu wa ta'aala in ay tahay adduunka naxma ugu weyn
ee uu adduunka keenay inuu rasuulku yahay calayhi salaatu wasalaam isagoo sheegaya jacalnaa wax weyn u ah weeye lagana faa'iidayo sida culimmaadiinku aan hadda uga dhagaysanaynay wacdiga uu dambeeyey shacal salaad inaan ka baranno wax badan ah waddadii uu mari jiray nebigana calayhi salaatu wasalaam naxariisnasgeli kulkiisa ahaato taas oo ah muhiim weyn annaga noo ah inaan baranno maadaama aan nahay dad muslimiin ah loo soo diray rasuul macaane liibaantooda aakhira iyo midda adduunna ay ugu jirta inay raacaan waddadii isaga ilaahay uu soo faray ee uu raacay ee uuna soo gaarsiiyey ee isaga uu qaaday iyo akhlaaqiyaadkiisii iyo dhammaan runtii aada iyo aada bay muhiim noogu tahay arrintaasi. 12 bishan Rabiicul Awwal ayaa sanad waliba dunida muslimiinta lagu qabtaa munaasabado lagu weyneynayo dhalashada suubanaheenna Muxamed Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele. Cabdifitaax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta Shabeelle, Masjidka Sheekh Cabdi ee magaalada Dhuusamareeb. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii lamid ah. Wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan Mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement. Waxaad ku maamulan kartaa Mastercard-kaaga IBS sida inaad bedelan karto limit-kaaga, ka xiran karto kaarkaaga haddii uu ka lumo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa chequebook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaan la isku halayn karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, adeegsiga ammaan ku xirnow IBS Bank.